السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو عربسية نيوز تاوير كسو دوادا وركي حلقنا عربسية نيوز قد بدان كسو قان دونا وحكمدا دانيال عقيدي وكمدا مسرحين تا حسبقة جمهوري وغتر طبعية دورشادا كونغرس كمريكان كا ايا ايدامي يقول عسلا اوچي دي سي حجبا الهان عمر او ام بدان سومالا ايدامي اوچي دي سي حدمدا اطلانتا ايمدوغا جيروبنا وعيسو بدباديين مركب لغو افتو بي حباها سوماليا qasana kooxaha yahuudda ayaa ku kala qaybsamay in gargaarka halka laga gaarsiyo iyo in laga joojiyo daawad qodobas waxa kamid ah wararka xilligan ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan Daniel Aqidi oo kamid ah masraxiinta xisbiga jamhuuriga ugu tartamaya doorashada Kongreska Mareykanka ee gobolka Minnesota ayaa shacabka Soomaaliya halkaas ku nool kala qayb gashay xuska 18 May oo lagu qabtay magaalada Minneapolis Daniel Aqidi oo dhalashada ka soo jeeda dalka Iraq haysatana dhalashada Mareykanka ayaa dadweynaha reer Soomaaliland ee codayn kara ku codtay inay codkooda siiyaan maalinta la gaaro doorashada aqalka Kongreska ee dalka Mareykanka. Let me tell you that I'm running for Congress against Ilhan Omar. You know her. And let me tell you why. I am an American. I was born in Baghdad. I came to America just like you. To fight for freedom. To be part of this community. But guess what Ilhan Omar is doing? She is a disgrace to all women like us. Daniel Aqidi oo khudbad dheer jeedisay ayaa iyadoo tixraacaysa hadalladii xildhibaan Ilhan Omar waxay sheegtay in xildhibaan Ilhan Omar ay faafisay nacayb isla markaana dadka kala fogeyso iyadoo hadalladeedu ay hoos u dhigeen sumcadda muslimiinta iyo Soomaaliduba ay ku leeyihiin Mareykanka. She's a disgrace to all Muslims like us. She's a disgrace to all immigrants like us. We're here to build our future and to help our kids. But I understand the struggle for Somaliland. For 33 years, I understand it very well. Ilhan Omar waxay sameeyaynaysaa waxay ceeb ku tahay dumarka oo dhan. Habdhaqankeedu wuxuu ceeb ku yahay muslimiinta oo dhan sideena. Waxay ceeb ku tahay dadkeena soo galootiga oo dhan, ayay tiri Daniel Aqidi. waxayna taasi ku dartay waxaan fahamsanahay qadiyadda Soomaaliland oo 33 jirsatay sababtana waalidiin sheegayaa hooyaday waa shacabka Kurdistan intaas oo sannadood ayay codaynayeen oo ay u dagaalamayeen madax banaanidooda ilaa maantana waxay iyagoo ciraaq ku hoos jira ay u dagaalamayaan sida ay iskood isku maamuli lahaayeen taasi oo ay xaq u leeyihiin taasina waa sababta aan idiin taageerayo haddaad reer Soomaaliland tihiin ayay tiri musaraax Daniel Aqil waxayna taasi ku dartay inay tahay soo garooti muslim ah haddana Mareykan ah iyadoo oo sidaas ay tahay in ay doonayso in shacabka Soomaaliland ee Mareykanka ahi ay u codeeyaan marka la gaaro doorashada Kongreska. And I'm not sure how many of you understands Arabic other than this. Kunt atamanna waxa ay idin muujisay xisbiga dimuqraadiga ah ee ay ka tirsan tahay Ilhan Omar xisbiga. Let me tell you one thing. I am an immigrant just like you. I am a Muslim just like you, but I am an American just like you. What they do, the Democrats, and the far left, they tell you that my country is against immigrants. You know why? This is not the truth, because I am running as the endorsed candidate to run in CD5 against Ilhan Omar.
لكن تاسفون ما إلهان عمر أو تاجرو كراتر إسم مسلمين تأودن يسوع قالوا تيجا أيه هذا نفع في صناعة إنك أيه إنك على قيب سا يبغى أو إسكندي جسا إن إيه إن مثل إسوع أيه مسلمين تا يدك سوي قالوا تيجا هو كيس جاني إسوع وحي إنك ديك تي إتلا استعمالي كرو من نهين تطبع وحي نولينا هاي كرامو وإن إيه نولانا نروح شرف لك مركا إذنك أيه إذا كمل هاي وحن دون إياه إن أبعد كينا يقول تاجرتا ويا كونغرسكا إذنك أيها إذنك تعلم يا. I want your support because we are the right immigrants. You can help send the right Muslim to Congress because I'll fight for all of you. What did Ilhan Omar do to you? What did Ilhan Omar do for you? وحي تسكي لي سنة ويدي سي ما حي دين قوة إلهان عمر she used you وحبا إذن مقا مني وحاد هاي ستان ملايين حبلوط أو مسلمين أو كوانا تنيضا إلهان عمر وحي خيامي سنين كيدي سيدا سيو كري أيه دمان تنه نو خيامي سي أيه تري دان العقين She's a thief. She has millions. But she never وحنا نتاسو كدرتي وحنا امسنا هاي حديات عد عدكي لا يقول تاجرتان انا واحد بدن اذين قبن كرو I'm here to represent everybody because I truly believe in the American dream. And I truly believe that we can do everything. If you help me and I need your help, send me to Congress and I'll help all of you. I'll help all Muslims, all Christians, all Jews, just the Sheikh said. Hawlgalka Atlantiga ee midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in lagu guuleystay xoreynta markabka ganacsi ee Basilisk oo sitay calanka Liberia iyo 17 shaqaale oo la socday kadib markii koox badbaadeed ay isku dayeen inay aftoobaan xilli u marayay badweynta Hindiya sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Atlanta markabka Basilisk waxa weeraray koox looga shakiisan yahay inay badbaadeed yihiin Khamiistii 23kii bisha May xilli uu marayay meel qiyaas 380 mayl badeed dhanka bari ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hal qof oo ka mid ah shaqaalaha markabka ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa lagu soo warramayaa in xaaladiisu wanaagsan tahay kadib markii uu daryeel caafimaad ka helay kooxda Atlanta wararku waxay sheegayaan in habeenkii xalay badeed ay ka degeen markabka kadib markii ay khatar weyn dareemeen waxaana laga dhaawacay hal nin markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Atlanta oo roonda ka waday agaasi ayaa jawaab ka bixiyay habeenimadii Khamiista iyadoo ciidamadu fuulay markabka ganacsi ay adeegsadeen farsamo ah inay ku duldaataan markabka iyagoo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay u sugaan amniga markabkaasi dadani waxay hoosta ka xariiqday khatarta sii socota ee badbaadeed ee gobolka badweynta Hindiya hawlgalka Atlanta waxa uu ku booriyay maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta kale ee nugul inay iska diiwaangeliyaan qorshaha diiwaangelinta iska wax qabsa ee xarunta amniga badda si ay awood ugu yeeshaan la socodka iyo wax ka qabashada khataraha amniga badda hawlgalka Atlanta waa hawlgalka ciidamada midowga Yurub ee ka dhanka badbaadeed Soomaalida waxaana la bilaabay sanadkii 2008 waxaana hawlgalkan uu ka shaqeynayaa ilaalinta gaadiidka badda iyo saadka raashinka ee loo wado shacabka Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hortagayaa isla markaana carqaladeynayaa badbaadada gobolkaasi dagaalka qasa ayaa leh wajiyo badan waxaana ka mid ah dhinaca gargaarka dhowrka bilowda dagaalku socday kadib markii Israa'iiliyiintu ay bilaabeen inay horjoogsadaan kolonyada gargaarka ee ka gelisa qasa dhinaca Kariim Shalom dagaalka wuxuu wareegay wadooyin kale kooxaha Israa'iiliyiinta ayaa ku tartamaya sidii ay u joogsan lahaayeen gargaarka ama ay u ilaalin lahaayeen kolonyada gargaarka sida dhowaan waxaa baraha bulshada la soo dhigay sawirro gawaarida gargaarka oo la balaqeysanayo ama la xanibay kooxaha garabka midig oo ay ku jiraan yuhuudda la dajiyay daanta galbeed ee la haysto ayaa soo bandhigay muuqaallo muujinaya dad badan oo ay ku jiraan caruur kuwaasoo cuntada dhulka ku daadinaya waa muhiim in gargaarka la joojiyo ayuu yidhi mid ka mid ah dhaqaaqayaashaasi oo sheegay inay tahay habka keliya ay ku guuleysan karaan dadka qasa ku nool waa ay macluulayaan waa in gargaarka uu gaadho ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah kooxaha ooleeya in gargaarka uu gaadho qasa kooxaha nabadda ooleeya ayaa ku eedeeyay booliska Israa'iil iyo ciidamada ammaanka ee hoostaga wasiir Itamar Ben-Gvir in ayna wax badan ka qabanaynin sidii loo joojin lahaa kuwa weeraraya kolonyada gargaarka u sida reer qasa
داود القطب كاسيا جدا بي ورك حلقنا عربية نيوز وحديث سو تبني أنا وعبد القادر العرب هندن ورك أي ورلا بدك كل بدون بتقريه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.